بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى ومحسن بعد حمد الله كذب وحنج على استي إن كتاب كنير بقولك حديثي أركيسان إن عن ماشان كسو قد بنو أصحاب تقاليغا سي dadka yaqaanana xasuusina ugu noqoto dadka aan garanayna tacliina ugu noqoto xaqiiqatan waa kitaab aad u mufiid ah axaadiistiisa waa wada saxiix waa mi axaadiis lilxifdi baa loogu talagalay marka walaalaha qaaliga inay xifdiyaan macnihiisana ay fahmaan kadibna ay ku camal falaan kadibna ummadda wixii gaarsiin karaan ay gaarsiiyaan waa axaadiis nebi maxamed ka sugan salawaatullaahi wasalaamu calayh oo bukhaari iyo muslimba ku jira marka insha allah kitaabka waa iska yaryaraysanaynaa maalin walbaba xadiis mise laba xadiis baan qaadanaynaa waxaan raacinaynaa dhowr faa'iido oo xadiiska noo faa'iideynayo waa'ida xadiiska wax ka mida waan raacinaynaa sidoo kale waxaan raacinaynaa xadiiska raawiga warinaya waxyar baan jecelnahay asigana inaan ka sheegno marka kitaabka waxaa la yidhahdaa mi axaadiis lilxifdi waa min saxiixi lbukhaariyi wamuslim min saxiixi bukhaari walmuslim bukhaari iyo muslim baa laga soo gaabiyey dhowr xadiisa boqol xadiisoo nuucan baa jirta laakiin kan waxa weeye kan ka bilaabanaya min fadaa'ili tasbiix wuxuu ka bilaabanayaa min fadaa'ili tasbiix insha allah xadiiska hoos baad ka arki doontaa شيخ وحكم بالله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله إله المجيء سبا كب الله يا الله سوى الرحمن نحرز جود نحرزت أو قال يا مسلم بقول نحرزت الله سوى الرحيم نحرز جارها ند نحرزت وحوي المسلمين تمالك كقيامة نحرزت شيخ وحكم بالله من فضائل التسبيح تسبيح ذا فضائشة إلا ذهي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم متفق عليه حديث كابو كب اللابي حقيقة وحديث عجيب ka hadlaya tasbiixda iyo dikriga fadliga ay leedahay ilaahay oo la xuso ilaahay oo ceeb laga hufo fadliga ay leedahay xadiiska hadlaya weeye can abi hurayrata abi hurayra waxaa laga wariyey radi allaahu canhu allaha ka raali noqdee anna rasuula allaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi kelimataani laba kelmadood oo khafiifataani cala llisaan carabka ku fudfudud carabka inuu yidhaahdo ama uu ku dhawaaqo aad bay u fududahay thaqiilataani fi lmiisaan miisaanka qiyaamana way ku culus tahay xabiibataani ila araxmaan allaha raxmaankaana agtiisa waa loogu jecel badan yahay waa laba kelmadood oo kelmadaha ilaahay subxaanah watacaalaa agtiisa loogu jecel badan yahay ka mida weeyaan subxaana allaah ilaahay baa nasahan oo ceeb ka hufan wabixamdihi mahadiisa subxaana allaah ilaahay baa nasahan oo ceeb ka hufan iyo nusqaan allahaas waa alcadiimi weyn waa subxaana allaahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim waa kelimataani khafiifataani cala llisaan waa laba kelmadood oo carabka ku fudfudud siduu nebi maxamed sheegay kelmadda subxaana allaah wabixamdihi subxaana allahi alcadiim subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim waxaad dhihi kartaa adigoo soconaya waxaad dhihi kartaa adigoo fadhiya waxaad dhihi kartaa adigoo joodarigaaga iyo firaashkaaga jiifa waxaad dhihi kartaa adigoo gaarigaagi wata waxaad dhihi kartaa adigoo jikada ku jira waxaad dhihi kartaa adigoo dharka dhaqaya waxaad dhihi kartaa waxa weeyaan waqti walba waad dhihi kartaa carabka way ku fududahay carabka bay ku fududahay
waxa weeyaan marka waa laba kelmadood oo fudud oo carabka ku fudud. Thaqilataani fi lmiisaan, miisaanka qiyaamana way ku culus yihiino, maalinka qiyaamo miisaan baa jira. Ruuxa marka acmaashiisaba la miisaamayaa, acmaashiisaba u cuslaynaysaa. Waa wax weyn, ajir weyn weeyaan macna. Xabiibataani ilaraxmaan, allah raxmaankana xaggiisa waa loogu jecayl badan yahay. Wa subxaan allaahi wabixamdihi subxaan allahi alcadiim. Waa kelmadaha ilaahay uu jecel yaho bini aadan uu ku dhawaaqo, waa kelmadaha ilaahay agtiisa loogu jecel badan yahay bay ka mid yihiin. Subxaan allaahi wabixamdihi subxaan allahi alcadiim. Waa xadiis cajiib ah. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa xadiiskan oo nebi maxamed uu yidhi, kalimataani khafiifataani cala llisaan thaqiilataani fi lmiisaan buu yidhi. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa allah subxaanahu watacaala raxmadeeda, waasicnimadeeda, raxmadiisa inay ballaaran tahay. Maxaa yeelay ilaahay subxaanahu watacaala camal yar buu wuxuu ku abaalmarinayaa thawaab iyo ajir aad u weyn buu ruuxa uga abaalmarinaya. Marka waxa weeyaan ilaahay subxaanahu watacaala raxmadiisa bay ku tusin. Subxaana allah wabixamdi subxaana allah alcadiim waa hadal yar, laakiin ilaahay subxaanahu watacaala thawaabkiisa iyo abaalmarkiisa aad buu uumeeyay. Marka camal yar oo aad samaysay baa ilaahay subxaanahu watacaala abaalmarin aad u weyn kuugu bedelaya weeyaan, oo miisaanka bay maalinka qiyaama ku cuslaynaya. Sidoo kale thaqiilataani fi lmiisaan, culimmada waxay ka qaateen oo ku jira maalinka qiyaama miisaan inuu jiro, oo maalinka qiyaama lays miisaami doono. Waxa weeyaan axaadiista qaar waxaa ku yimid in la miisaami doono ruuxa naftiisa, in la nusuusta qaar ku timid in la miisaami doono ruuxa naftiisa, in la miisaami doono suxufta iyo warqadaha ay qorayaan raqiib iyo catiid ay qorayaan, sidoo kale in la miisaami doono ruuxa acmaashiisa. Marka acmaasha la miisaamayo iyo suxufta la miisaamayo bay ku cuslaynaysaa. Oo mar walba subxaan allah wabixamdi subxaan allahi alcadiim aad tiraahdid, waxay kuu galaysaa raqiib iyo catiid way kuu qorayaan. Waxa weye malaga midigta saaran baa kuu qoraya, waa hadal wanaagsan weeyaan. Marka miisaanka bay ku cuslaynaysaa wey, marka miisaan inuu maalinka qiyaama jiro. Xabiibataani ilaraxmaan, ilaahay agtiisabaa loogu jecel badan yahay. Waxaan ka qaadanaynaa ilaahay subxaanahu watacaala sifatu lxubbi inuu leeyahay wax uu jeclaado. Marka ilaahay subxaanahu watacaala sifatu lxubbi buu leeyahay. ilaahay sifaadkiisa waxaa ka mid ah alxubbi, jacayl. ilaahay subxaanahu watacaala kelmadahan waa kelmada uu jecel yahay inuu wax jeclaado. waxaa ka mid a xadiiska saxiixa ah ee nebi maxamed yuri salawaatullaahi wasalaamu calayh, man axaba liqaa allah axaba allahu liqaa'ah, ruuxii jeclaada ilaahay la kulankiisa wuxuu jeclaadaa ilaahay subxaanahu watacaala asigana la kulankiisa. waman kariha kariha allahu liqaa'ah, ruuxii la kulankiisa naca. waman kariha liqaa allah, ruuxii la kulanka ilaahay nacana. kariha allahu liqaa'ah, ilaahay la kulankiisabuu naca. marka ilaahay subxaanahu watacaala sifatu lxubbi buu leeyahay, marka wax buu jeclaada. iyadana xadiiska waa ka faa'iidaysanaynaa. xadiiska sidoo kale waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa weeyaan in dhikriga iyo xuska ilaahay subxaanahu watacaala la badiyo fadliga ay leedahay baan ka faa'iidaysanaynaa. ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, fadkuruunii adkurkum washkuruunii walaa takfuruun, fadkuruunii ixusa adkurkum aan idin xuse, washkuruunii igu shukriya walaa takfuruun ha igu gaaloobina, nicmooyinkaan idin siiyey iiga shukriya buu leeyahay ilaahay subxaanahu watacaala. sidoo kale ilaahay subxaanahu watacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu idkuru llaha dikran kahiira, kuwa ilaahay rasuulkiisa rumeeyow ilaahay xusa in fara badan, ilaahay subxaanahu watacaala xusa, sidaa buu leeyahay. sidoo kale ilaahay subxaanahu watacaala asigoo ka hadlaya gabdhaha dhaakiraadka ah iyo ragga dhaakiriinta asigoo ka hadlaya wuxuu leeyahay, wadhaakiriina allaha kahiiran wadhaakiraat acadda allahu lahum maqfiratan wa ajran cadiima, wadhaakiriina allah kahiiran, wiilasha in badan ilaahay subxaanahu watacaala xusa, ragga in badan ilaahay subxaanahu watacaala xusa, iyo wadhaakiraat gabdhaha dhaakiraadka ilaahay subxaanahu watacaala in badan xusa, acadda allahu lahum maqfira, ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo wa ajran cadiima, ajar aad u weyn. marka xadiiska wuxuu nagu boorinayaa in waxa weeyaan dhikriga aan badino oo xuska ilaahay aan badino. taa waa fawaa'idii xadiiska laga faa'iidaysanayay. sidoo kale xadiiska waxaa wariyey abi hurayra radiallahu canh, mase abu hurayra radiallahu canh. abu hurayra kontonka xadiis ee ugu horeeya boqolka xadiis
وحويان أبو هريرة وولد دونا رضي الله عنه مرقى بقول كنتون كا حديث أبو هريرة وولد دونا تعريف كما بيحل دونا لكن مرقى أبو هريرة تعريف بان كبحن النقابا أبو هريرة رضي الله عنه وحل إرادة عبد الرحمن ابن صخر الدوسي بالإرادة مقع عيسي مقع أبيه با علمات ويسكو قلافين لكن سيدا راجح ومحققين تأي دورتان مقع عيسي وحل إرادة عبد الرحمن ابن صخر انتو سن اسلام وحل اورنجري عبد الشمس مركو سو اسلامينا ونبي محمد حب بحي عبد الرحمن ابن عبد الرحمن بو بحي مرقى وحوي عبد الرحمن بالديه جري عبد الشمس النبي محمد وكبدل محايل عبد هدون هدي الله شيغو وانو قدم بيا ما عكم اذا ما عيد الهي سبحانه وتعالى لكن عبد الشمس قرح وكدم بيسا مرقى وادونك قرح ذويان مرقى مبنانا عبد انت الله شيغو لقدم مريو مقعا مقع الهي اهين مرقى عبد الرحمن نبي محمد باوبحي صلوات الله وسلام عليه ابو هريرة رضي الله عنه وحو اسلامي سنة كي تضبات هجريقة او حويان غزوة خيبراء دعدي سنة كي تضبات بو اسلامي وحونا كو اسلامي على يد الضفيل الضفيل بن عدي الدوسي رضي الله الضفيل بن عدي الدوسي الضفيل بو كو اسلامي سبب اها انو سو اسلامي او هير دوس مدحو اها قشدي سوي ديرتها سيردي سنة وحويان وحكو الله بانكرتان كتبتا لوغا هضي ابو هريرة تراجمتي سلوغا هضي باقو الله بانكرتان أبو هريرة رضي الله عنه وحويان وصحابي أقوبة حق ورنت أحاديث النبي محمد صلى الله وسلم عليه والروح أقوبة ويان صحابي كبدا مجلو حق ورنت إيا حق حفظي قبع روحي أقو حفظي قبضنا أقو ورنت بضنا بناها تانا أقو حكوه لو دعادي النبي محمد أبو هريرة وحكسو اشتكودي حفظي قيسة ضعيفة مركزو النبي محمد الشيقي نبي محمد وحير قو آغا فيدي قو إبو فيدي سدح مربو كتفي لابت هذا صار باليري لابت بو صاري ما ننتا وحي كدن بيبا وحوي النبي هريرة حديث موسن المامن لفظ سلو وشيق موسن ازدبامر واسيري تهب اقباني سلا درت دوح نغضي أو حوي صحابة الروح أو حفظي قبضنا وقونا ورين تبضنا أبو هريرة وحي لصحابة النبي محمد مجن الروح يقحف ذي بضنا أو حويان يقورين بضنا إلا هل للمويان هل كان النوا وحويان عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه وحي لأسيقه وحف ذي جري أني ونوان حف ذي جري لكن وحي أدرى أسيقه حديثته وقري جري كتابة أبو أدرى مرك لأجل ذلك وإقبته ويان حق حفظه وإقبته ما دام وحيه المامة حتى وإقريه إن الله قرن النبي محمد بك إذن قاتي صلى الله عليه وسلم مرك أبو هريرة رضي الله عنه وحي قريودي كنت يتضبضي مسا كنت نسغالك هجرية خلاف باكتاك مرك أبو هريرة وصحابك جليلك أبو هريرة النبي محمد بأبحيي وكن يدي سكن يبا لرد أبو يا أم يا ابن يا وحو لمذا وحو لغو بالله عربت كن يبا أتقانا مرك أبو هريرة النبي محمد بأبحيي ووحو لها مكلال هرب لها هرد يتضضى لبضى مقعبا في عربي وحو لرد ومكلاش ويان مصب السد ويان مرك أبو هريرة وحو لها مكلال ير أما بسد يربو لها أوحنان أيو مرك مروال بولا ديني جري وهين جري وحنانين جري وحبوسين جري مرك دنب النبي محمد حبحي أبو هريرة وحويان آبه مكلاشة مرك كن يذيبا وحركا غالب نقطة مرك عيسى مرك وصحابك جليلك كندك حديثة أغو صهري سنة أسيقبا نورين دونا رضي الله عنه مرك وحويان حديثك وحديث عجيبة وكلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وحوي ذكر إلهي أنبضنه لو ذا كلمة ذو إلهي وجعليه ميزان كان كعلس عرب كان نوقف ذنا لنا أنبضنه إن شاء الله ذاتك ولا له إننا أنسي قارسين وجزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم